madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in uu cafis u fidiyay ciidamada Korneyl Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Soomaaliland balse ka goostay dagaalna la galay. Muuse Biixi ayaa maanta magaalada Hargeysa kula kulmay guddi dhexdhexaadin ah oo u badnaa odayaasha beesha uu ka soo jeedo Korneyl Siciid Cawil Chama Caare oo uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani ayaa sheegay in dhammaan uu cafiyay ciidamada Korneylka. Muuse Biixi ayaa waxa uu shuruudo ku xiray Korneyl Caare iyo weliba Korneyl Cawil Siciid Chama Caare isaga oo shuruud ugu dhigay in uu dalka dibadda ugu baxo Caare soona dalbado cafis muddo kadib iyo inuu yimaado taliska guud ee ciidanka ee magaalada Hargeysa. arrinta ceelof weyn waa dhibaato qaran ku taala Soomaaliland ilaa 8 sano dhibaato kasta iyada xalilta waa ku faani jirtay kuwa ka wanbeen xalin oo fara badan deetana marka ilaahay aqbalu mala ayba de dhacdaa nina waxba ma akrinay dhinacna waxba ma akrinay waa huwa nin walba way dhibay soo kuur galnahay laakiin maanta rajab badan iyo diilo badan baa ka muuqata waynu wada gutanayna ree ceelof waxaan leeyahay shalayna waa laba halba aasaasi saan u aqaano nabadda in loo helo in maari haddaydaan kala samrin oo 4 sano wixii dhintoo tiradoodu ognahay iyo wixii hore burburay iyo wixii aad tirsatay ee lagu gaarsiiyey qabkaaga iyo roodkanta oo haddaad samri weydo oo noqon weydo waryaalaheen wixii hore dhammaada daad xaggaana u turdaantaana qaaba hambada ma nabadgelna haddaynu ka duuli weyno oo aa magta iyo aarsiga aan laga bogsanin waxay noo xidhmaayaan. Odaygu waa xidhi, dowladdu waa xidhi, culimadu waa xidhi, war laakiin haddii qofka masiixata ana gaadhana aabbahaa uu dhintay soo noolaan maayo ee aabba kale haddii mid kale ha agoomeyn walaalkaa uu dhintay walaal kale hadiri waxba kaaga hagi maayo kaa noobaa ku taraya haddaynu gaari weyno oo aan wixii dhacay laga samrin oona laba reertaa hoosta ka xariiqin inuu bugsamayso waana wixii mar badan nagu dhacay nin waayeela oo caalina oo reer buuxa oo maalma kitaab la marinaya oo kitaabkii ka daacada oo inankii utilnaa kaga baxay oo fidna kala abuuray waa mar subxaanalla may dhici jirin ninkan geedka waxaa loo diraa inuu dadka aabbahood yahay reerka uu ka wakiilkayay markaa inankii haddii aabbihii uu diro aabbihii dhaariyey uu haddana kaga baxay se waa shaydaan inan maaha ma laga tirsado marka waxaan leeyahay labadaa ay xaajo dhex taala war haddaan la samrin oo laysu tirsa dhaawaciyo dhimasho oo taatay ah la tiriyo laga garqaado ilmaha reer noo socon mayso 10 tusaale jira 20 sano u dambeeyey kii daruur baa ugu dambeeyey boqolaalka horeybana soo baxay oo lagu dhintay oo intaa intaas ku dhimatay oo intaasoo daarad ku duntay kii qayaadiye baarasaa ka xurriyey boqolaalkii sheekh lagu qabtay baa ka horreeyey magaalada kadib ku dambeeyey midba ma inaaro wixii daadkaana daatoo qaada kaana hadhaga xalay lay caawa aan asaasu feeceena fulin halkaasay taa halkaa haddii aad ka qaadi weydaan waanu galay oo waanu galay oo waa nabar nagu yaalla oo sheer iyo suldaan iyo nin warays mar ugu galay waxaan leeyahay waxay igu muuqataa ilmaadhayaal dadka deegaanadaha laga dhaadhiciyo haddaanad samrin balaayad kuu joogto baa taagnaanaysa waa inu dhammaanta intaa raysla taagan marka waxaan ku talinayaa salaadii in dadka runta loo sheego aa waryaaleh maanta maalinka lagu rikanaya maaha hala samro wixii hore maanta xarbeedaha laga soo qaado waxaan isku arkaynaa walwal qabna su'aal fayoonay marka waxaan yeelaynaa waanu rahna wariyaalaha waan kala xisaabtan karmayna ee ay xalayd dhex soo qaad arinta uu xaru aad keenay waa halkaan aad keenay ka bogsanayso waanu garab taaganahay oo waa la wadina kolbase inoo dhigaan ree calaf weyn markii hore iyagaa dalbaday inay culimaduna noqoto dhex Soomaali hadda isku timaado labada reer ee waaweynna ay noqdaan xalayaan dadaal bay ka ahayn ku bogsan weydi maanta waxa laba raasa bilaabay diyaar baynu nahayada aada iyo aada ba u mahadsan tihiin ilaahayna waxaan ka rajaynaa nabadaasi inoo xidhanto wixii shar wada ee wanaag doona allah naga qabto dhammaanteena wadoon baynu nahay dadkeena inu soo guraysiinaan mudoonayna deetan meesha shugaa waa taasu maanta suldaan wixii aad uga darsoo baxay dadka u dambeeyey khilaaf dhex walba khilaaf kuna qolmay anaga taasu waaba igu darna maanta khilaaf dhanka ka horgeen waayo waa ka soo daaray wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si kastaba lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyo weliba in Korneyl Caare
uu aqbali doono hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliland iyada oo horay dhowr mar dagaalo geystay khasaare kala duwan dhacmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Korneyl Caare oo la magacbaxay jabhada dulmadeedda.